قفك لو حاجر أسقنا كاميرون كقبني سودتك أجر منا يو جاري وتي نصيب درس وار هذهني ووين قفك أسئلة حد ما نهيلن حدي حد فرين تان إيه جارتو كل دت بدو ما سوى شيء عن دونا لكن هو شيء عن فيديو خاص حين لسه ما سوى شيء كار دلني راو حك دبي سي انتي هوتيل هذا كلا سيف كا انتي ده حكلام أما جوجين كاميرون كدوبي أيو إصلاح فيوز كوريادية تيك توك ديجا يميلا حلا ميتكا دلني را داس ما نقول دلني سومالي كيهين أما دلني را هان بهرو ما نقول كهر مناسبة داس مركا دعال مركا دوح قواتو عريما بن آدن نماء اي آتكو قواتو سي عمل او متقانا إخلاصا او اي سنكا اهن استوتوس iyo bulshada haku aragto haku shaqsheerto in ummada ilaahay ku soo ilaahay ku soo abiidina ummada sa ku shaqeynayso tusaale waxay noogu filan saddexaas dhalinyarada habeenki markay ay ka shaqeynayeen gurmadka dadka ay adkeed qof inuu meesha soo kal marxaladaas oo yaa nafsi oo qof walba leeyahay ee hadii ilaahay uu ka badbaadiyo cagaha ku baxsay ay ahayd inay arkeen bulsho aadareysa la ibadbaadiya ee gurmada dadku ay agmariyeen nasiib darana ahayd dadkaasi gurmadka ku hoolana dadka baahinaaye ama dhalinyarada waxay ka duubeysay intay hoteelada kale seefka intay dhex galaan ama joogen kaamirooyin ka duubaayo islaaha fuse ku raadiya tiktok dhiga iyo meelaha lamidka ayagu laakiin waxay garowsadeen musiibada ayuu ka soo badbaadiyay ilaahay ka soo badbaadiyay aruhoodu wax ka dayay aad arki karteen inay dib u soo laabtaan abdirahmaan oo kale wuxuu ku sultanaa intuu soo laabtay meeshaas oo kale ma la xusuusan karin inaad gaari iyo aalad kale aad raadiso waxa ugu dhawaayo isticmaalay waxay ahayd inuu tunkiisa ama dhabarkiisa ku qaado oo u soo laabtay qof oo intuu arkayseen u jilba jabsada dhabarka ku qaado sidaas si lamida laba wiil oo kale waxa jira ayaguna dhalinyaro ah Ilyas iyo Faisal la kala yiraahdo ayaguna gabar ayaduna saas oo kale meesha inta ka soo booday lugaha ka jabtay meesha taalay ayaguna intay labada gacan iskaashadeen ayaguna waxay ku soo badbaadiyeen ama gurmad ugu sameeyeen dadkii mashaqadaas ama weerarkaasi dhibaatooyinka ay ugu geysteen kooxii arxan laabiyaasha dadka noocaas ah markaa waxay ku suultan yihiin habeenkan oo kala dadkaas iyo dadka lamidka bulshada in la yiraahdo waad mahadsantihiin munaasabad weyneen iyo wax weyn loo sameeyo anagu lafteena marka hadii saaxiibada madashaan hore noo wargelin lahaayeen oo yaraan dhalinyaradaas markaan u garanay ama contactiyooda marka ay wanaagaas ay sameeyeen bulshada dadka ugu waxay ahaayeen ka falcelinay qof waliba oo yaqaana ama arkay waxay ugu soo diraayeen luuqa meelaha contactiyada waxay lahaayeen dadkaasi nuusir waxay ahaayeen dhalinyaro sacrifice gareeyay dadyo badanna u gurmadeyo gara runtii waa badnaayeen dadka gurmadka sameynayay laakiin waxay ahaayeen dad taariikh yar ku sultan qof kale waxaa jira asaguna kaamirooyinka qabanaysa oo dadka u gurmanayo gaari wate nasiib daras waa raadinay waa weyna qofkaas ilaa hadda baan helin laakiin hadii hadda fariintan ay gaarto kulli dad badan waa soo sheegan doona laakiin waxa uu sheegayna video qaas ah ma leska ma soo sheegan kar qofka wajigiisa waa naqaana qofka saacad hadoo yahayna waa awal marineena hadii laakiin uu qof iska yiraado adigana bal ka faa'iideysa fursadaas ama ka faa'iideysataa ani waa tiraahdaan meesha kaamirooyinka hayeen ayaan clip ka heynaa marka lagu talagalay inaan loo dhuuma karin abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada